dhaxaltooyada qoyska reer imaam ayaa deegaanka cadaan gaabey ee degmada cadalla kulan duco iyo hoggaan wareejina ugu sameeyay imaam daahir imaam maxamuud oo sanadkii 2022 lagu duubay magaalada muqdisho maxamed imaam maxamuud oo ah curadka reer imaam ayaa si rasmi ah hoggaanka ugu wareejiyay imaam daahir koofiga aan ku ballanay oo walaalkeen saarana inta dambana waxaan rabnaa reer cali maanka dambana inay galaal u gaarto abgaalna hadoo wax soo doonay annaga heer imaam maxamuud hadii noo imaan ninkii wax loo dhiibi lahay wakiil naga ah oo abgaalna hoggaankiisa noqolahay biriga xan waa hirtay madar waa baaje madar ay lagu geeyay madar ay ku hirtay waajib ma tihiin waxaan soo diray waajib ma ku tihiin kor allah idinka qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee beelweynta abgaal cusmaan ee ka qayb galay munaasabadan ayaa imaamka ugu duceeyay in uu alla ka dhigo mid dadkiisa iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed anfaca marka waxaa la rabaa dadku waa warxumata shil ay sameeyaan hadda imaamkii ma duubin laakiin waa noo caleema saaran yah marka walaalayaal kusoo dhawaada haddana mar kale kusoo dhawaada imaan daahir imaan maxamuud imaan cumar oo koofi u gelshay ninka la yidhaaho maxamed imaan maxamuud imaan cumar oo walaalkiisa da'di ka weyneeda kusoo dhawaada tolka ay ugu yeereen oo maxamed imaan maxamuud oo cidda curadka imaan maxamuuda uu u yeeray o isagu wado ee khilaaf ku yaraayo ku dhex jaray reer imaan maxamuud lagu bixiyey maantana usu imaan daahir imaan maxamuud imaan cumar usu ku caleema saaray annagana aan nalagu markaatiyeeyey oon goobjoog ka nahay taas waxaan ogeysiyahaynaa afarta ismaan darandoole iyo adeerkoor iyo adeerka adeerkiisa horeba uu wadaadka dhawaaqay uu uga sheegay iyo inta hadda joogtay inta hadafku maqli doontay inta aragti ku arki doontaba insha allahu tacaala arrintaasi inay khilaafaad ka baxday imaamka abgaal ambase mudulood usuu yahay imaan daahir imaan maxamuud imaan cumar saacaddan ka dambana aysan khilaafaad iyo isku reed socod ayaasan jirin annagunaan ka markhaatinahay dadka dowladda degmada cadale hirshabeelle dowladda dhexe intaba ay goobjoog ka yihiin nabaddoonnada culamaa-udiinka intaba ay wada joogaan annagoo tolkiina aan markhaati ka nahay maantay caleema saarka aan u joogno ismaan daaran doole adeerka waxaa la yidhaha afarta ismaan daaran doole iyo adeerka iyo adeerka adeerkiisa la yidhaha lixdaas iskale maanta waa u caleema saarnay wixii naga jiray oo meesha oo qulqulatahay oo xir hadday jireen ilmahay waa ka baxeen markhaatiyaad ka tihiin marka saas waxaa waaye inay ogaataan rabnaa intii arrintaasu ka dhexdo lixda aan sheegay lixda jilibo qabiilo aan sheegay ka mid yihiin hiraab kudgey saasaa la rabaa marka hadalku dheeraamahayo hadalka wixii la sheegi rabay maxamed geni yaa sheegay hadalka muhiimkiisii oo farxadaaba ihaysaba dadku waxau yidhaahaa howl adduunyo waa qeeray socotaa waqti alluu xugmayna falantaa horta haddii runtii la yidhaaha habeen haminaha kamidaho mahaan anugu nimid iyo galabta isuma eka galabtan waxaan u jeedaa cidda inta joogta oo uubakar cadalaa inaynu ku kala maqnayn imaannimaduna ma ahan wax laysku doorto oo coda ma ahan imaannima waa dhalasho imaan haddaad maqasho waxaa iskale abgaal waxaa iskale harte abgaal waxaa iskale aroone muuse waxaa iskale gaabane waxaa iskale uubakar waxaa iskale xasan yaaquub waxaa iskale abdiraxmaan curanimay raacdaa maahemaha waxbarasho iyo doorasho ma ahan imaan cumar aan kala facahay imaan maxamuud imaan daahir intaas heer imaan maxamuud yar iyo weyn aan u aqaanaa oon isula jirnaa oon weli wahaysnaa waxaa intaan la ogeysiihaa inta naga maqan oo indhahooda ku arki doonta insha allahu tacaala khilaafaadkaas oo yar oo meesha oo ku dhex jiray oo ilaahay baxshay ilaahayaa ku mahadleh
أنت خلاف كاس صحضي أو محمد إمام محمود وين هنا خير الله كسي أجر الله كسي إن إمام ك إمام ظاهرنا حلك الله الله غاض وأوجد عين أنا قدتك جوابك ورمي جرم ماهن لكن قدتك جوابك أخرج ريانا كلبت ورب هذا مجرم مشكلة نايسة إمام كعيرين كان خوعنا بس بس مقول سعتين وأنا بس ليسن عيرين أخوعنا لا غير لأنه هو عيرينك مرك قلبت وأنا بس ليسن وحلا محمد جين الدور وايد دور الله كله وحنا بس لعيرينك يرى إنه جري تلك الدور الله كله وأنا بس لين أنت قف بقى يبتدي كرسي قلبت وحلا إنه إمام جاك استوى نقطه إمام الله إنه مدبدا وحنا لين ديرين وحياه لشيك شجعيو إسه هيست كدر فايست كم إيمان قرب كا الله قالوا إنك قلبت إدمان ثان وقو إت إت كسوق قدم بيسنا وحبك يا بدلي مكرت قلبت تيمبري وفوق دع وحي كده ما واس كم تغنى فلات فلات إن شاء الله أب قالوا وهذا ركتنا نرجع نواقبلنا إنه واقبلنا إذن كسادوا قبشان واقبلنا وين خور عسرنا هي وقدم بنتي إمام داهر إمام محمود هيا وجوهرين أمهد علي إن عيد السوق قال سمي مراسبة وحنا إمامك بلن قاعدين إنه كشقين دونه من نماذا يو ذا جيركا دادكا مهدنك إيو أدي الله إدمي إيو دعو إيو بلنا كفران هر علي ما واجوغان قبل كشبه ذلك حقار هان دقمدا عاد الأيقار كير هر علي ما نواجوغان إيل حمارو أدر محمد يوسف أقوي هاي أبقال إسمانك ماشا تاغن إيو ميتكا مقانو ماشا كداوة دونبا إيو مدلوت هراب إنتو أكو دورشاكتو إن بيرغا كبعد كلمة حنف له او مغع مدلوت هراب مسود دولده ها هادو اي مد دقان ها هادو مد علماء دون ها هادو كلمه مغع دوبك اي قويسك دوبك كتيمادو او كا قمويودان ان بي كا غنونعان اني اني نغا ايمان ان دادالك رغينا دي الهيد انان مدن مدا كشقينو انان جيد والبوي كوجرتو او غلنو انان حرمه قفكو ليه ادو والدي هي ادو ولالي هي دغيسنو وا اسكو دارسني إلهي وين وبرينا إنه توفيق راس الله نوافجي أنت هاسك بعدي مخرب على جلا قام مذا هي أرمه هي نسيت هاسي هذانا إذا كان وحان إلهي كبريا سامكين إحدام نوجه الله كده توفيق ده مهان دي إلى بقربت قبل لا بتأب جالس ما كره وسمدو قالت الله كده أنا جانا أنت ثلاث نور دم أو ثلاث نور حيس وسهل وسخر الله نوجه ده قام مذا أن كود بدي يجوده دمان وناقص الزقت الله محمد توفي سنة شباب التي في مقدشو.